dhalinyarada Soomaaliya qarkood aysan ku dirnin in ay shaqeystaan si ay u anfacaan noloshooda iyo tan qoyskooda. Marka laga soo tago dhalinyarada qaarkooda garaad iyo karti isla markaana ka taageerto waqtigooda, waa kuwan qaar ka mid ah oo warbaahinta u warbixiyeen, waxaana hadalladooda ka mid ah sidatan: waxaan soo booqday nin Soomaaliyeed, waxaan uraysanayaa sida aan u shaqeysano, waxaan haysiirumlay alxamdulilah rabbi caalamiin, waxaan ahay haysiirumlay aad baan maasha allah ugu faraxsannahay shaqadeena. Waan shaqeynaa shaqooyinka aan qabano, haweenkaan qurxinaa, madaxaan hagaajinaa, jirkaan dhaqnaa, allaan maasha allah shaqadaan muddo badan ayaan ku gudi jirnaa, ilmihiin aan ku korsanay alxamdulilah rabbil caalamiin. Ugu horeyntii waxaan u mahadcelinayaa allah weynaha waaxidka baray shaqada ilmahayga aan ku korsado. Ma aragtaa haddii aan aryoonkooda ku dhacsado, waxbarashadooda, noloshooda, jiradooda aan ku bixiyo. Gabdho soomaali sidooda kalena way ku shaqaystaan, xaqiiqdii waa shaqo aada u wanaagsan. Ma fahamtay? Waa farsamo, farsamona waa fara kuheyn. Maanta waxaad shaqaysataa leedahay, haddaad seexatan way kula seexanaysaa xaqiiqdii. Oo ma ahan mid aad ganacsi o qof kale u kuu sii hayn kara, haddaad dhimatana waa la dhimanaysaa. Haddaad caafimaad qabta, alxamdulilah rabbil caalamiin, ku shaqaysana intaa meel walba tagtidna waa la tagaysaa farsamadaada. Xaqiiqdii waxaan ka imid aniga Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waan ku shaqaysan jiray seeluun, halkaasna dalkeenna hooye eeg ayaan ugu shaqaysan jirnay. Halkan qaxootiga markaa imaanba Soomaaliya nagu soo horreeyay, shaqadaana waan sii wadanaa. Horta xaqiiqdii seeluun waa shaqo qof walba wuxuu hamiyaa. Hamigeyga ayaa ahaa inaan aniga seeluun ka shaqeeya, farsamo gacanteeda aan kusoo saartay, farsamadii seeluun ayay noqotay. Waan ku faraxsanaa, wayna ugu filan tahay. Magacayga Faadumo Axmed Cali, waan ku noolahay Kirada Xabadeed, waxaan ku shaqaystaa saaluunka. Aniga saaluunka malihi, waxaan ka mid tahay saaluunka gabdhaha ka shaqeeya. Riiba waan bartay, hadda dhanka meeshaan aan ka bartay, gabadha meesha iska lahaa ay bartay, cadirta waa ka shaqeeyaa. nolol maalmeedkeyga ka dhacsadaa. Waxaan gabdhaha soomaaliyeed kula talinayaa inay iyagana shaqeystaan, wiilasha keliya aysan shaqeynin, iyagana gabdhaha ay shaqeystaan. Aamina oo joogta Cirdheer, waxaan ka shaqeysanaa saaluunka. Gabdhaha madax u hagaajinaa, cilaanna waan u saarnaa gabdhaha aroosyaha. Gabdhaha madaxa u hagaajinaa, waan u foonaynaa tinta. Sidoo kaleeto waxaan u marinaa daawo madaxa jibcinayso. Qalab badanaa isticmaalnaa oo gabdhaha u isticmaalnaa hagaajintooda. Qalabka waxaa ka mid ah sidii fooneyeed, kaaseed iyo daawooyin badan. Shaqadan anigii waan ku aaminahay inaan barto. Haddana intaa laga saaluuntana laga baray aan joogo. Haddana anigu waxaan rajaynayaa inaan gabdhihiina Soomaaliyeed qaar aan sii baro, aana ka shaqaysto mustaqbalka, aana furto meel ani iyo taasa. Xasan Umar Xasan Kaafi, Africa Cable TV, xariiqa qaxootiga Rabaad, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.